horta marka hore soomaalidu qabaayl bay nahay waxaanu ku jiraa jaahilnimada iyo reegal bay ku jiraa oo qofba meel iska joogo oo amhaare iyo kiniyaan iyo wax la mid ah oo taliyaan mise qaranimadeenii iyo midnimadeenii iyo sharafkeenii baynu laashanaa su'aashu waa very simple waa taa un weeye waana tilaa ka daddaarmay qur-aankan ugu sheegay waa tasimu baxbalaha jamaaca walaa tafaraquu